مسؤولين تحسبيك معارض كاي ودنيا قبل كتوق لريا شرتر اي دمانت كوقبتين مقالد برع وحساد اقوغا هادين حريق مسؤولين تقرب كدل يرد هير قراني حسبيك ودني يسدو كل حقيا هدن يرد عيارها حسبيك عسي وين مداهبة كحدنا مقالد هرقيس عاصمة دي سمالي لان وحني كوباقين مسؤولين تنسي دق دق مسؤولين تاسي حرية دودا لغو سعليو سدو كلا نوحي كهالدين حالة دادا قيابارها سي حقيسا نيسا يغن حكومة دي سمالي لان كدل يلي قرش اللعان باسن وانكو المسؤولين تاسيو كهال لياري مهاسي marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryay aan umada muslimiinta aan u baryayna Ilaahay in Ilaahay abaartan kulul ee nagu raagtay ee soo noqnoqotay in Ilaahay si fudud inooga dul qaado khayr iyo wanaagna Ilaahay inoo ugu bedelo waxaan baaq dheer u dareenaa oo aan leenahay dhalinyarada heer qaran hogayaha isboortiga iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee maanta kulli ku xiran gobolka Maroodo Jeex Hargeysa gudaheeda waxa ay ku xiran yihiin aanay ahayn dil ay geysteen iyo siyaasad kale iyo wadan ay ka baxeen in wax ay xaq u lahaayeen lagu xiray ka hadalkeedii uu leeyahay maxaad u hadlaysaa bariyahan waxa farabadatay aga jumleyntii iyo xilxiridii waxaan xukuumadda ugu baaqayna inay waxyaabaha ay caadeysatay faraha kala baxdo labada dhalinyarada ee madaxda heer qaran ee xisbiga wadani ee maanta kulli ku xiran Hargeysa gudaheeda in si degdeg ah loo soo dooyo xurriyadoodina la siiyo xukuumaddu waxa weeyaan maanta iyada ayaa mas'uuliyadii wadanka haysa weli lagalaama wareegin doorashada ma ay balaadin cidna kuma wareejin waxa laala waxa xumaan ka dhacaysa dhaliisheeda iyo fool xumadeeda iyo wax ka qabasho la'aanteeda intaba waxaan dusha kaga tuuranaa xukuumadda maanta jirta ka dhalatay xisbiga kulmiye markaad hareeraha gobollada eeg siiba gobolkan aan ku noolahay waxaad ku arkaysaa meelo aan wax badanba ka fogeyn gobolkan aan joogno oo dad abaar iyo gaajo ay aad iyo aad u halakaysa aan cidina daryeelin cidina aanay sidaas u weegin gobollada kale markaad u sii gudubtay ay abaartu inagaga sii badan tahay dahadalkooda xukuumadda waxay qorsheysan kari weyday dadka iyo sidii nidaamkooda ay u nidaamin lahayd ee u adeegsan lahayd shaqaale weynaha ay haysato hadday caafimaad yihiin sidii ay u ururin lahaayeen ee u dhex geli lahaayeen ee dadka meelo hagaagsan oo biyaha lagu siin karo waxna loogu geyn karo ummadana loogu sheegi karo ay isu keeni lahaa laakiin way tabaq fara badan ayaa ka muuqda qorshe la'aan fara badan ayaa ka muuqata taa dhaliisheedana waxaan dusha uga hoynayaa xukuumadda maanta jirta iyo mas'uuliyiinta waxaan ku soo gabagabeynayaa baaq dheer oo aan halkan maanta uga jeedinayo dhammaan ummadda reer Soomaaliland sidii ay ugu gurman lahaayeen oo gurmad dhaba hore waa u gurmateen oo wixii aan bixiseena xasanaadka idin gelayeen ama laakiin gurbadkii kama dambaysta ahaa ayaa loo baahay waxa ku baaqayaan gudoomiyaha dhalinyarada heer qaran iyo xogayaha sportska labadaba loo soo celiyo xurriyadoodii faraana laga qaado xurriyadoodii si dhaqsa lagu soo celiyo waa dhaaftay waqtigii dee baaristu ahayd qof kula uu maag karaa cidii wax samaysay iyo cidii wada goostay iyo cidii umad cagaf u qaadayba waa la dhalilay haday ninta iyo haday gabartayba oo dee sharciyadii ku jirtay la isdhaliyaa waxa kale aan ka hadlayaa xaaladahan ka taagan dee Soomaaliland abaar Ilaahay bay noo keenay waa roblaan abaar kalena way jirtaayo waa mid aanu gacanta ku samaysano waa sixir bar waxa kale aan leeyahay gudoomiyaha gobolka Tobdheer xal hadlay war maalin walba kaliibaad qabataa waxba kama fulaanay bulbaangayaasha aad ku baaqday baan u leenahay yaani kilibadaadii hore la mid noqontay lacagta aad lahayd intaas aanu ka dhignay iyo intaas aanu ka jarnay oo inta soo fadhiisto baan taa gudoomiye sidaas aanu yeelay arintii aan TV ku ekaane ficilkeedi baa looga baahanyahay bal tigtana xare bulbaangaana xare bal tooridana xare waa kaas weynaa dad intaan loo qabato de taariikhda ku xusi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan xasuustaa 2008 2009 ilaa 2010 inay ahayd xukuumadii ama xisbigii kulmiye xisbigii ugu qeyrada badnaa marka qof la xiro ama wariyaha ahaado ama qof kale oo maxaa lahaa shacabaha ahaado ama qof xisbiga kulmiye gudihiisa ahaa ahaado waxay ahayd xukuumadii ugu qeyrada badnayd maantana waxay tahay xukuumadda ugu tacadiga badan leh ayaan oran karaa intii xukuumadda ay soo martay talada dalka waxaan leeyahay ragga dhalinyarada ee xisbiga wadani ee golaha ee maxaa lahaa dhalinyarada xisbiga wadani heer qaran ah si dhaqso ah oo bilaash shuruudo loo soo daayo dhalinyarada Hargeysa ku xiran ee madaxda xisbiga ah in la sii daayaan xukuumadda ugu baaqaya dhalinyaradaasu fikirkooda ay u xiran yihiin fikirkii xisbiga iyo ay ka jeedinayeen dhibta meesha ka dhacday wax nasiib darro ah in sharciga lagu tunto haddii ay noqoto in dambi loo haysto ta waxay ahayd in iyaga oo xor ah accused way waxa weeye haddii ay eedaysan yihiin ay eedaynaysaan inta ay eedaysayaashu mar haddii ay mas'uuliyiin xisbi iyaga oo xor ah inay maxkamadda deed dacwad madaniga afurtaan bay ahayd waa in dee la sii laban laabo gurmadka loo gelayo abaarta oo aan la isoor aan la isdhigan halka laga sii wado maalmo dhaweyd nabadgelyo darro yar baa dhalinyarada burco keerina ay ka dhacday reerka waa taxseedeenaya dhimashada ku timi ilaahay samiriyay iman
hakasiyo inagana ilaahay inaga siiyo dhalinyaradana waxaan leeyahay war dhagax aanad tuuraysan iyo birtana la cararaysan dhagax maalin buu qurux lahaa 28kii bii waa tawali la xuso maanta qurux ma laha waa ceeb wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV burco